السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميلو البا جوكتان يولي باسيكا ستون لسعوتان كسو دوادا برامج كان وانوغا هالي دونو حالا ديه ودن بييه ودن كيتوبيا ايو ورارك اللحريرا دقال لدا هالكا سيكا سعودا قضبادا آن كسو قادن دونو ايا وحا كمي نغون دونو دقال لدي ايو سيدا لو كلا عالف قادي يولي با دين عيادا او قولا كلا دوان شاگان ايا بالميدو البا waxyaabaha warbaahinta la wadaagay iyo wararka ay warbaahinta maxalliga ah madaxa banaani sheegayso ayaan eegi doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo ciidamadii deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna waxa ay gaareen buuraleyda waqooyiga wadanka Ethiopia waxaan iyadana eegi doonaa bal halka ay ciidamadaasi ka gali doonaan dagaalka oo aad moodo in god lagu tuuray marka la fiiriyo halka lagu aadiyo sheekooyinka aan ka hadli doonaa ay ka mid yihiin dawladda jamhuuriyadda Djibouti waxa ay ka hadashay hadal maanta la isla dhaxmarayay kaasi oo sheegay in ay xuduuda Ethiopia la waraagto ciidam ay la wadaagto ciidamo tiro badan ay soo dhoobtay maadaama TPLF wararka qaar kood ay sheegayeen in ay la wareegtay xuduuda labadaasi dal amaan ilaahde wadada labadaasi dal xiriirisa ee tareenka iyo tan kaleeto ee baabuurto ay maraan inta waxa kale oo aan falanqaynteena qayb ka noqon doona hadii uu rabi raali ka noqdo TPLF muddo ayay dagaalamayeen maxaa ka jira wararka sheegaya in TPLF ay qabsatay wadada wadamada si xiriirisa waa Djibouti Ethiopia sidoo kale deegaanka Canfarta ay la wareegeen maxay TPLF u qabsan laadahay deegaanada koonfureed ee xuduudka Suudaan iyo Ethiopia halkaasii oo uga fudud marka la fiiriyo xaaladan TPLF marrunba inay waxyaabo badan oo danahooda gaarka xeerinayaan aynana dagaalka sidii la rabo u qaadi karin bal ay cagajugleen iyo cabsiin hawlahan ay hadda wado u badan yihiin ayaan iyadana eegi doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo dhamaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibayaal waxa kale oo ka mid ah qodobadan fiirin doono canfarta oo iyaduna dhankeeda sheegayso inay si toos ah u taageeri doonto wax maamule ma aysan hadlin laakiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa arintaasi iyada ka hadlay barnaamijkeena ayaan iyadana ku eegi doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo waxaan idin ka codsanaynaa inaad muuqaalkan asxaabtiina kale la sii wadaagtaan sidoo kale tana aad muuqaalka sii share garaysaan idinka oo dhammaan wixii fariimo ah iyo aragti ah la xiriira arrimahan noogu soo qoraya barta hoose ama halka fariimaha lagu qoray committee ama share marka la tasoo dhawaada hayaan saaxiibayaal idin leenahay Facebook ayaan sidoo kale tidin ka codsanaysaa inaad noole garaysan sidoo kale tana si share garaysan wadna ku mahadantii la shucushadiin iyo aragtideedina kala duwan iyo sida aad barnaamijkan uga qayb qaadataan dibad baxyo ballaaran oo lagu taageeray ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ayaa ka dhacay caasimada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia dibad baxyadaasi waxa ay dadka shacabka ku hubaysanayeen boorar kala duwan oo ay ku qoraayeen marnaba suurtagal ma noqonayso in TPLF ay wadankan qabsato waanu taageeri doonaa ciidamada militariga waanu idin garab taaganahay iyo hadal kale to ayaa ku qoraa qoralada ay la wareegayeen matasakel oo ah goob dibad baxa lagu qabto magaalada Addis Ababa ku taala waxa ay dadka shacabka ee wadanka Ethiopia sheegayaan inayna marnaba ka tagi doonin dadka qaar ayaa waxay u arkaan dibad baxayaashan kaliya inay qoomiyada amxarada ahayna waxana lagu arkay halkaas calamadii ay horey u wadan jireen boqoradii amxarada Haile Selassie iyo Mingisa Haile Mariam taasi oo ay dadka qaar kood leeyihiin arintu amayba xagga kale u rogmata oo dagaalkan si fool xumaanaya loo ekeysiyay inuu deegaanada iyo Tigrayga ka dhaxeeyo ama amxaariyo ka dhaxeeyo sida madaxa sirdoonka wadanka Ethiopia hore u sheegay ahayd TPLF waxay dagaalka ka dhigaysaa mid iyaga iyo amxaara ka dhaxeeya arintuna sidaasi ma aha waa sida ay iyagu sheegayaan amaaba ay leeyihiin dawladda federaalka Ethiopia waxay dhankeeda iyaduna ka hadashay maxaabiis ay soo bandhigtay oo la xiriirtay in ay ka qayb qaadanayeen dagaalka afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia ahna safiirka dalkaasi horey ugu joogi jiray wadanka Masar ama sidoo kale to wadanka Kenya Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay dabka ku gureyso caruurta yaryarayd ee soo kacaysay waxa uuna sheegay inay dagaalkan ka dhigayaan mid u dhaxeeya ee dawladda federaalka iyaga laakiin caruur ay soo daroogeen ayay dabka ku soo ridayaan ayuu Dina Mufti sheegay
waxa uu sheegay in TPLF yihiin koox argagixisa dhibaatooyin kala duwan muddo ku soo waday waddanka Ethiopia ilaa iyo haddana dhibaatada ay wadaani ay tahay mid dhammaan Ethiopianka saameyn doonta isaga oo sheegay in ay garbaha isqabsadaan waa sida uu afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti oo hadalka u dhigay amaba uu soo jeediyay sidoo kale to xogaga TPLF ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka hadleen dagaalada la xiriira ee waddanka Ethiopia amaba ee dagaaladan ay kula jiraan qoomiyada amxaarada iyo waliba xulufadeeda iyo TPLF waxa ayna sheegeen in guulo waaweyn ay gaareen marka la fiiriyo deegaanka Caanfarta oo ay sheegeen dadkooda shacabki inay si toos ah u taageereen waxa ay soo bandhigeen sida ay baahineyso warbaahinta ay sida gaarka u isticmaalaan Dimitri Wayane muuqaal lagu baahinayo Caanfarta deegaanadeeda oo dabaaldeg ay TPLF ka sameeyneyso waxa ayna halkaas kula hadleen warbaahinta Tigreega ee Dimitri Wayane waxa ayna sheegayaan inay si toos ah u garab taagan yihiin Caanfarta Tigreega Caanfarta odayaal kamid ah oo hadlay ma jiraan dad dhinaca dawladda oo ilaahay hadda arintan ka hadlay laakiin sidoo kale to waxa jira masuuliyiin TPLF oo iyaguna warbaahinta la hadlay waxayna dhankooda sheegeen in Caanfarta ay taageeri doonto ayna dhamaan dadka Ethiopianka u wada dagaalamaya Caanfarta waxay leedahay hadii aan labadeen iskaashana wax badan ayaan qaban doonaa waxa xusid mudan maamulka Caanfarta masuuliyiintiisa ugu sareeyo madaxweynuhu kamid ah inuu ka soo cararay kadib markii ay TPLF halkaasi dagaalo ay ka bilaabeen laakiin waxa xusid mudan in maanta iyo shalayba guulaha dhinaca Caanfarta ay dhinaca dawladda federaalka iyo huwanteeda ay u badnaayeen lagagana Itaal roona dhinaca marka la fiiriyo TPLF sida ay wararka qaarkood sheegayaan ma jiro ila madax bannaan laakiin TPLF guulo waaweyn ayaa halkaas ka sheegtay dawladduna guulo ayay ka sheegteen sida uu sheegay afayeenka xisbiga Barwaaqo oo isagu ah nin ay isku familyihiin amaba isku deegaan ka soo jeedaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uuna sheegay in ay guulo waaweyn halkaas ka gaareen laakiin ilaa iyo hadda ma aha wararkaasi kuwa si rasmi ah loo xaqiijin karo guulo waaweyn ayay sa dawladdu dhinacaas iyada ka sheeganeysa wararka sheegaya in TPLF ay la wareegeen wadada u dhaxaysa Djibouti iyo Ethiopia ayaa waxa lagu sheegaya kuwa waxba kama jiraan sida dadka ee gudaha waddanka Ethiopia ku sugan iyo warbaahinta qaarkood ba ay tabinayaan warkaasi waxa ay dadka qaarkood sheegayaan sababna uga dhigayaan inayna suurtagal noqon karin xitaa inay isku dayeen TPLF haday fursadeeda helaan sababta ugu weyn ee arintaasi keenaysa ayaa waxa ay ku sheegayaan in ay tahay TPLF wixii ka soo gaaray markii saldhigii uu qoyi weerareen ayna ku adkaan doonto inay dagaal halkaasi ku qaadaan ayna wadooyinkaas iyaga qabsadaan waxa ayna og yihiin wixii ka soo gaaray oo madaxdoodii kuwa la dilay kuwa duurka galay sida ugaadha iyo sidoo kale taa ay noqdeen kuwa xabsiyada ilaa iyo hadda ku jira waa sida ay dadka qaarkood sheegayaan laakiin TPLF iyagu waxay sheegayaan inayna dheg jalaq u siin doonin waxyaabaha si dhan ayna yihiin dhammaantood waxba kama jiraan marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahay waxaa kale oo wararka qaarkood ay sheegayaan laysna weydiinayaa sababaha ay ilaa iyo hadda u qabsan laayihiin ugana dhib yar dhinaca deegaanka Koonfurta ee gobolka Raaya oo halka xuduuda ay ka wadaagaan Ethiopia Suudaan maxay halkaas u qabsan lahayn halkaas ay uga fudud marin muhiimana TPLF oo ahan lahaa waxay dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya sabab uga dhigayaan sababta ay tan Djibouti u qabsan lahayn iyo jabkii ka soo gaaray saldhiggii waqooyi markii ay weerareen ayay ilaa iyo hadda qalbiga ku hayaan ayay leeyihiin laakiin TPLF iyadu waxay sheegaysaa in dhammaan waxyaabahaasi ay yihiin qorshayaal kale oo iyaga u yaala waxa kale oo wararka qaarkood ay sheegayaan in TPLF ay weerar ku qaado deegaanka Caanfarta sababta keentay in ay ahayd inay dawladda iyo huwanta amxaarada culays saarto maadaama ay dhinaca gobolka Raaya dagaalo culus oo dhinaca waqooyi ay ka socdaan waxaa la soo bandhigayaa muuqaalo aan indhihiina u roonayn haddii aan halkan soo dhigi lahayn hadda kuwaasi oo muujinaya meydadka iyo waliba dadka halkaasi ku nafwaayay oo tiro aad u badan oo aad moodayn dhufaysyada la isugu galay waxbana aan la soo laharin warbaahinta madaxa banaan ayayna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dagaalada kala hoggaaminaya u sheegeen in arrimahaasi ay sidaasi ahaayeen oo dagaalo waaweyni ay halkaasi ka dhaceen waa sida ay wararku ama warbaahinta u sheegayaan dawladda federaalka Ethiopia guulo waaweyn ayay iyadu dhankeeda ka sheegatay dagaalada dhinaca waqooyi ka socda
halka ay TPLFna sheegatay guulo laakiin wararku lagu kalsoonaan karo ee madaxa banaan ayaa sheegaya in TPLF dhinaca waqooyi wali ku xoogan tahay dagaaladeeda ilaa dhowr tuulo oo magaalada Almaata hoostagana ay la wareegeen laakiin dhinacan canfarta lagaga adkaaday oo halkaasii dib looga saaray deegaanadii ay la wareegeen ayay wararka qaarkood sheegaya kala sheegashada labada dhinac aad ayay u badan tahay ilaa iyo haddana ee xaqiiqooyin ama warar madax banaan ma jirin laakiin guulo waaweyn ayaa la kala sheeganaya maxaabiis ayuu midba dhinaca kale ta u soo bandhigaya waxa ay soo bandhigeen TPLF ciidamo aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ku wiyi amxaarada aan idhaahda oromada iyo waliba amxaarada qaar ka midaba yihiin waxa ayna sheegeen ciidamada deegaanada gaarka inay gacanta ku hayaan waxa ay ku qeylinayaan kuna qasbeen intay meel isugu keeneen warbaahintana ay muuqaalo kala duwan ka duubeen inay dhahaan aabahane isaga oo dagaalka ku jira ayuu aabahane waxa uu dhintay isaga oo aan xaqudir ahayn sidoo kale to anaguna halkan ayaa nalagu qabtay aabayaashanana nolosha ayaa lagu qabtay anagana nolosha ayaa nalagu qabtay iyo hadallo badan oo aan micno badan sameynaynin ayay xoog kaga yeersiyeen waana ciidamo ay soo bandhigeen baraha bulshada ayaa muuqaaladaasi aad u wareegayaan ciddii aragtay way aragtay intiina kalena waad arki kartaan muuqaaladaasi iyaga ah inta badanna waxay wararkooda si aada ugu baahinayaan dimitsi wayaane waxaa cabsi iyadana ay ka jirtaa in dowladda federaalka ee Ethiopia ay maalmaha soo socota dagaalo culus oo waaweyn qaadi doonto taasi waa arrinta ay TPLF xilligan u diyaar garoobaysa sida ay wararku sheegayaan ilaa iyo haddana waxaa xusid mudan oo aan idin xaqiijinaynaa inaysan jirin ee qabsasho ay qabsadeen ciidamada TPLF waddada xiriirisa waddamada Djibouti iyo Ethiopia waxaa kale oo aan idin xaqiijinaynaa wararka meelaha la wareejinayay ah in Djibouti ay ciidamo halkaasi soo dhigtay in dowladda Djibouti ay arrintaas iyada iyaduna beenisay oo aysan jirin waxaa kale oo iyadana jirta in TPLF madaxooda wali ay kasii guuxayso qabsashadii saldhigga waqooyi taasna ay ilaa iyo hadda ka feejigan yihiin inay goob dowladdu ay ku duqeyn karto amaba si weyn dowladdu ay awooddeeda isugu geyn karto ay iska ilaaliyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ama goobaha ugu muhiimsan ay fiirinayaan waxaa ka mid ah dhinaca koonfurta iyo weliba halka ay Suudaan xuduuda kala wadaagaan oo iyaga muhiimad aad u badan u lahaan lahayd haddii saldhigaasi isaga ay qabsadaan dagaaladu weli fari kama qodna waxa ayna wararka qaarkood sheegayaan in marba qolo la kicinayo dagaalku intiisa badani waxa uu ka socdaa dhinaca waqooyi dhinacan canfarta dagaalka ka socda ma aha mid awoodiisu ay badan tahay waxayna dadka qaarkood sheegayaan inay kaliya tahay mid ay ku muujinayaan TPLF in ay dowladda iyo xulufadeeda ku argagax geliso oo dhinacana ay ka weeraraan halkaasna ay awood culus oo la xiriirta arrimaha dagaalka ay ka sameeyaan dowladda federaalka Ethiopia waxa ay qorsheynaysaa maalmaha soo socda istaraatiijiyada kala duwan oo la xiriirta sidii nimankaasi lagu joojin lahaa halka ay joogaan la isaga qaban lahaa waxa ay eedeymo kala duwan u jeedinayaan inay diideen gargaarkii bini'aadamnimada Dina Mufti waxa uu sheegay in ay dhammaan baabuurtii gargaarka waday diideen xabad joojintii halka dhinaca ahayd ay diideen sidoo kale tana beeraleydu inay beerahooda fashaan ay iyagu u diidan yihiin laakiin hadday sii wadaan dhibaateynta iyo waliba daandaansiga ay ciidamada militariga waddanka ku wadaan in hal mar shaqo laga qaban doono sida iyagu sheegayaan qoomiyadda amxaarada ayaa iyaduna abaabulkii ugu weynaa ku jirta marka la fiiriyo in generaalo horay eedaysanayaal qaarkood u ahaayeen oo marna dhinacii EPRDF markay ka tirsanaayeen lagu eedeynayeen inay daacad u ahaayeen EPRDF oo laga cayriyay shaqada kadibna ciidamada ku soo laabtay markay isbeddel ku dhacay sida ninka la yiraahdo Tafarre Maamo oo kaleeto oo loo magacaabay taliyaha gaarka ee ciidamada la yuuga ee deegaanka amxarada ninkaasi oo mar lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay afgambigii iyo dilkii madaxweynihii hore ee deegaanka amxarada loo geystay mar xabsiga loo taxaabay laakiin markii dambe maxkamadda ay damaanad ku soo deysay ayaa loo magacaabay taliyaha taliyaal kaleeto ayaa iyagana la magacaabay oo generaal ah waxaana ka mid ah nin ka mid ahaa ciidamadii gobolada waqooyi ee TPLF ku qabsatay ee ku weerartay kadibna ciidamadii ama maxaabiistii ay soo daayeen ka mid ahaa oo isagana ilaa iyo hadda meeshii uu generaalnimadii ciidamada militariga ee federaalka Ethiopia kaga tanaasulay aan loogeyn ayay isagana xil u magacaabeen waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan diyaar garowga ay amxaaradu waddo ee la xiriirta dagaalada arrimahaasi ku saabsan waxayna ku tusinaysaa in ay xaaladoodu aad u adag tahay
culays iyo walaa xoog badanna ay dareemayaan mar hadii taliyaashii sirdoonka iyo waliba sidoo kale to taliyihii ciidamada gaarka ah ee xilalkii laga qaaday deegaanka amxarada dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka amxarada uu sheegay in generaladii horey u hawlgabay dhamaantood ay shaqada ku soo laabtaan kadib markii ay ku soo laabtaan shaqooyinkan ayaa loo wada dhiibay waxyaabahaasi oo dhanna diyaar garowga amxarada ayay muujinayaan intaasii waa qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa ee xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Itoobiya si aad wararkan iyo kuwa xigaba aad uga bogato mar walbana aan idinku soo gudbino wararka ugu dambeeya ee waddanka Itoobiya oo xaqiiqo ah kaliya aan ka soo dheegnay waxyaabaha warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamka qoreen iyo waliba sheegashooyinka kala duwan ee dhinacyada dhinaca kaleetana aan ku kabayno waxyaabaha ay warbaahinta madaxa banaani sheegtay marka aad fiiriso warbaahin ahaan labada dhinac midba isaga waxa uu doontaa ayuu sheegan karaa laakiin sharciyan lama qaadan karo midkoodna waxa uu sheeganay sababtoo ah waa nin isagu guul doonaya wixiisa wanaagsanna inuu sheego waxaas marka labadooda sheegashana waan soo bandhignaa sidoo kaleetana warbaahinta kale ee madaxa bannaan waxyaabaha ay sheegeen ayaan iyadana idinku daraa si idinkuba wixii jira aad u ogaataan aadna ula socotaan sheegashooyinkaas iyaga mar haddii aysan jirin warbaahin kaleeto oo caalami madax bannaani waxa ay micnaheedu tahay in ay tani muujinayso in keliya wax la kala sheegto ay warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya inta badan u badan tahay inay soo gudbisatan iyo kulanti dambe nabadgelyo.